عيد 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 ما انت عيد ونكسا عيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. waxaan hambaliyada ku aadan munaasabada ciid al-adha al-mubaarak 1444 hijradii nabiga calayhi salaatu wassalaam hawada u marinayaa dhammaan ummadaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabbal allahu minna wa minkum salih al-a'mal كل عام وأنتم بخير. ciid al-adha al-mubaarak la yidhaahdo waxay ku astaysan tahay nafhurid iyo sacrifice iyo dal dhisid. waxaa in fara badan sida qur-aanku sheegay astaan u ah ciidaas taariikhdii nabiyullaahi ibraahim calayhi salaatu wassalaam iyo wiilkiisii nabiyullaahi ismaaciil, oo labaduba waid yarfacu ibraahimu alqawaacida min albeyt wa ismaaciil, ayagaa dhisay beytka ilaahay oo qur-aanku siduu sheegay. mar kalena inii adbaxuka fandur maada tara, ilaahay wuxuu itusiyey anigoo ku gowracaya, marka maxaa kula quman, ifcal maa tu'mar. asaguna wuxuu yihi wixii ilaahay uu ku amrayo samee. sidaas ayay adxadan in xoolaha la qalo ku timid, wafadaynaahu bidibxin cadiim ilaahay ku yidhi, ilaahay ku furtay. sidaa darteed maanta dadkeenu waxay u baahan yihiin inay huraan maalkooda iyo naftoodaba, in ay u huraan sidii loola dagaalami lahaa, looga xoreyn lahaa dalkeenna cadowga haysta. marka naf hurid baan u baahannahay, maal hurid baan u baahannahay. waid yarfacu ibraahimu alqawaacida min albeyt, sida uu nabiyullaahi ibraahim iyo wiilkiisu ay tunkooda intay soo raraan dhagaxa ay ugu dhisayeen beytka ilaahay, ayaan inaguna maanta u baahannahay inaan dalkeenna u dhisno, masaajideenna u dhisno, jidadkeenna u dhisno, buundooyinkeenna u dhisno, inaan dhulkeenna dhisanno ayaa la rabaa. sidaa darteed ciiddaas waxay astaan u tahay daldhis, waxay astaan u tahay in nafya maal loo huro dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada intaba. mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak. waxaanan u rajaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ku ciidaan nabad, bashbash iyo barwaaqo meel kastoo ay joogaan. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.